munaasabadan oo ahayd mid uu bankiga dhexe ee dalka uu ku guddoonsiinayay shatiga adeega lacagaha taleefanada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socotay shirkadda Hormuud Telecom iyo mas'uuliyiin kale shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa noqotay shirkaddii ugu horeysay ee qaadata shatiga adeega lacagaha taleefanada wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan oo munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud waxaan daneysanahay laguna wargeliyay inay Hormuud tahay kambanigii ugu horreeyey ee laysan qalasiyo kambanigii ugu dambeeyey noqon mayso sidaan dareensanahay kambaniya kaloo fara badan oo marketka ku jira suuqa ku jira ayaa jiro iyaguna aan ku soo dhaweynayno inay wixii looga baahanyahay soo dhammaystiraan oo dabeetana ay noqoto maamulka maaliyadda lacagta wareegta maalintii liquidityga nationka ee aadka u faraha badan leh in la xaslido oo la habeeyo la maamulo waxay khataree ka iman karaan laysla ogaado sidaa daraaddeed baa layska loo bixinayaa central bankuna uga soo qayb gelaya marka runtii waxa weeye arrin wanaagsan oo ay tahay in la bogaadiyo ayaa runtii tahay halkan ka nimi dadka soomaaliyeed iyo adduunyada way og tahay marka la eego maamul wanaaga maaliyadeed gaar ahaana lacagaha dadku leeyihiin tallaabooyin khaldani kulli way iska dhacayaan marmar laakiin in laga faa'iidaysto oo la saxo markiiba ayaan aada ugu hanweynaa inaan kuwada dhiirannahay kana shaqaynayno marka runtii hadal badan halkan iskumaan taagin waxaan isku taagay waxa weeye inaan intaana sheego guddoonsiino ama khaanti ka noqono in lagu doonsiiyo shirkadda Hormuud laysankii ama shati ugu horreeyay bangiga dhexe bixiyo oo shirkadaha EVC oo kale barnaamijkaas ku baxa ugu horreeya inuu yahay u hambalyeynaya Hormuud sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee TIBCS intii aan nimay dowladdani joogtay waxaan goob joog u ahayn shirar fara badan wadatashiyo fara badan runtii kulamo dhaadheer shuruudo badan oo deyn cafiska iyo saaxiibadeen in caawin ay ka yimid oo ay ka mid ahayd qodobkan arrintaa maanta meesha uu joogo marka waad guddoomiye aada iyo aada u mahadsan tahay oo ku hambalyeynaya dadaalka dheer iyo dhabaadeega iyo dulqaadka aad muujiseen adiga iyo tiimkaagu sidoo kalena in Hormuud iyo shirkadaha Soomaaliyeed ay ku ogolaadaan inaad u soo saartaan xeerar iyo habraacyo iyo xeernaamayaal iyaguna waa mahadsan yihiin maareeyaha guud ahna maamulaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayaa ka hadlay munaasabadda iyadoona shirkadda Hormuud Telecom la guddoonsiiyey shatiga adeega lacagaha taleefanada runtii waa mid aad iyo aad loogu riyaaqo muddana laga soo shaqeynayay sida looga soo shaqeynayana aad moodayso inay u dhacday annagu haddaan Hormuud nahay waxaan runtii muddo ilaa iyo waagii Hormuud la aasaasay ujeedadeenu ahayd inaan dhaqaalaha iyo kobaca iyo horumarinta waddanka oo runtii marxalada kala duwan oo dhibada ku jiray inaanu ka qayb qaadanno sidii aan hadba wax ugu dari lahayn annagoo runtii ka duuleyna saddex arrimood oo waddan haddii dhaqaalihiisa la dhisayo wuxuu u baahan yahay in siyaasadiisa horta marka koowaad ay dhisan tahay waa ku faraxsanaa maanta inay siyaasiyiintii ay fadhiyaan loogana fadhiyo inay maaragtay siyaasad degan oo lagu shaqayn karo ee insha allah ay ugu dhigaan oo ay aasaasaan waa rajeynaynaa marka annagoo siyaasad aan runti xasilooneyn oo sida maaragtay laga faaleeyay maaragtay ku dhisan ayaan ku soo shaqaynay laakiin nasi wanaag waxaan abuurnay communication infrastructure aada u wanaagsan oo ka turjumaya baahida hadba meesha ay taagan tahay bile mire maxamed hon cable tv magaalada muqdisho hadda waan jimicsadaa caafimaadka charger maysa
حاجو تيار السكول كي ما بقيسي هاي شارجر مايسا شارجر مايسا مايسا شارجر عزومت دي بان جوغا عزومت دي سوك سوك الو الو شارجر مايسا ونيل محاك هاقل دن ما انتور لن تلفن بادكو هالليسا شارجر نوان نوي ديني ساي أنيقا هاي ليا بنا وحان استعمالا أديقا مراد شركادا سومتيل أو بشيو دن أنكو هالله صدح دولار أو كليا وحان استعمالي كرتا أديقا مراد سومتيل واتكو هالي كرتو بشيو دن صدح دولار أو كليا هذا ال أو هدالي